ma ayirka degmada Boor ama Maxamed Xuseen Maadhane ayaa maanta kormeer ku soo maray laba wado oo laga hirgelinayo gudaha magaalada Boor ama waxaana ka warbixiyay wadooyinkaasi qaar ka mid ah jineeradii dhisayay iyo maayirka degmada Boor ama Maxamed Xuseen Maadhane waxayna tilmaameen wadada xasilloon sidaad ogtihiin waxay ahayd wado aad u cakiran xilli roobaadka oo ay labada xaafadood kala go'aan marka technical markaan qiimeynay waxaan gelinay saddex bridge oo ay laba isku xiran tahay marka maanta waxaan shubaynaa labada isku xirneyda xagga galbeedka waxaan rajaynaynaa inay si qurux badan shaqadu noogu dhammaato wadadan cabirkeedu wuxuu ahaa 800 mitir labada 400 mitir dhexda ayaa caqabad aad xagga xilliga roobaadka ay dadka kala kulmayeen waxaan xallinay caqabadii ilaahay mahadii maanta waxay noo suurowday inaynu shubno briiskii labaad xaasleyda marka briiska markii hore sidii loo soo design gareeyey waxbaa laga bedelay sababtu laga bedelayna waxay ahayd markii daad weyn oo bishii September uu maray dooxa waxaan isla garanay dowladda hoose iyo anigoo ah qadaras qaatihii in wax lagu daro oo biyarka maraya ku yaraanayo maxaa hayda dhisaankii hore marka dowladda hoose ayaa ku dartay marka maxaa hayda intii hore loo qoodayay in leeg marka waa laba briis oo la isku daray oo wuxuu leeyahay maxaa 4 mool oo marka say biyo ballaar ugu maraan alxamdulilah si wanaagsan oo maxaa hayda technically farsamo fiicanna waydakaad kuba arkaya meesha waxaa ku jira bir halkan waxaan uga mahad celinayaa injineerada dhisaya briishkani oo run ahaantii ah mid isku xidhaya magaalada iyo xafadda sheekh cismaan ama xaasleyda run ahaantii waa waajibaadna sarnaa inaan qabanno ummaddan aan u shaqayno waana baahiyaadkii aasaasiga ahaa ama kaabayaashii dhaqaale degmada mid ka mid ah aad baanan ugu mahad celinaynaa injineerada run ahaantii xafadda xaasleyda ee magaalada ka go'nayd markuu roobdo ee dadku dadka gurayeena waxaan rajaynaynaa hadduu ilaahay yidhaahdo muddo kooban ka bacdigeed in iyada oo wadadii dhammaystiran ay mari doonaan mashruucana waa mashaariicdii dowladda hoose qabanaysay mid ka mid ah waa shucayb maxamed kaan shucaabiga STV-ga caalamiga ee bulsho magaalada Boorama.